labadan diyaaradood oo ah nooca helicopterka ayaa kasoo degay garoonka Maxamed Abshiir ee magaalada Garowe, waxaana loogu talagalay in diyaaradahan ay xaq ka buufiyaan Puntland muddo 10 bari ah. Iyadoo mashruuca maalgeliyay USAID waxaana fulinaysa hay'adda FAW oo kaashanaysa xukuumadda Puntland. Mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo garoonka ku sugnaa waxay sheegeen in xilligii loo baahnaa uu kusoo beegmay mashruuc aan lagula dagaalamayo ayax. Cabdishiir Cali Geele, wasiir dowladaha wasaaradda deegaanka iyo beeraha Puntland, ayaa tilmaamay in diyaaradahan ay tegi doonaan meel kasta oo lagu sheegay ayax, wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Puntland inay la shaqeeyaan. Waxaa maanta na soo gaaray diyaaradihii aan sugaynay oo aan ka sugaynay hay'adda FAW iyo hay'adda USAID oo maalgelisay. Runtiina muddo ayaanu ku sugaynay inay naga buufiso ayaxa, laanno ayaxu waa aafo dhulka xaalufarisa, tacabkii beeraha iyo wax soo saarkiiba wax badan u geystay. Alxamdulillah, aad baan ugu mahadcelinayaa hay'adda FAW iyo siday isugu xilqaantay iyo hay'adda USAID siday uga qayb qaadatay la dagaalanka ayaxa. Aad iyo aad baan rutu ugu celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadsantiin hay'adda FAW. Bulshooyinka Puntland waxaan sheegayaa inay inoo yimaadeen diyaaradihii, in ay tegi doonaan gobollada inta badan ee ka jira ayaxu, inayan wax dhibaata wadin, inay la dagaalamayaan ayaxa, dadku inayan wax mushkilada iyo wax cunsuriya u arkin ayaa bulshooyinka Puntland loo sheegayaa. Waxaan kaloo ku boorinayaa isdawayaasha gobollada inay la shaqeeyaan diyaaradaha iyo hadba meesha marayaan iyo ayaxu meeshu joogayo inay si dib leeya iyo ugula soo shaqeeyaan guddoomayaasha gobollada sidoo kale iyo degmooyinku. Runtii waxaan rabnaa inaan qayb lixaalle ka wada qaadano la dagaalanka ayaxa, oo ay maantay halkay noo joogaan diyaaradihii aynu kula dagaalmi lahayn ayaxa. Hadda kula hadlayna xilligan waxay noo joogaan meesha la yiraahdo Garowe oo beeraha ayuu ku jiraa. Insha allahu tacaala shaqada u horeysa ayaan qaban doonaa subaxdii. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda FAW iyo USAID oo aad iyo aad uga qayb qaadata fanka bixisay. Aad iyo aad baan mahadsantiin. Alif Gelle, wararka RTM, Garowe.